كولن بلادن او سيوين لو سو اغاسيمي ايا دحمري غودغي مدحوينها سوماليلان او مغاابي قادان اورورنتا هيركا قران اي لوغو تالاغلاي سيدي لو سمين لها وددا وين اسكو خيدي دونتا غوبلكا سناغ يا غوبلكا توغدير غودغي اي جهليدها سوماليلان ايا هلكا وخا كاسو بخاي ان جهليدها سوماليلان اي دلكا اسويدن ماركي غو هوريسا اي كو دواقين ان اي كا قيب قادان دونان قادان اورورنتا لو سمينيو وددا وين اي غوبلكا توغدير يا غوبلكا سناغ إنه كيقاق غادان يان لعقاريس إسلام أركان أي سو أرورين دونان لعقاريس هل مليان أو دولار كمريكن كأهتاسو فرحد جلسي دمان كسو قيب غلياشي إيو قدقة قبان غابادا ودادا وين إسكو حيري دون تا غوبالكا توقدير إيو غوبالكا سناج ugu horeyn waxa halka erey mahadnaq iyo soo dhaweyn ak ka jeediyay afhayeenka gudiga qaban qaabada dalka Sweden Ibrahim Aadan oo halka martidii uga mahadceliyay safarkan ay ku yimaadeen dalka Sweden wafdiga iyo dadweynaha ka soo qayb galay kulankan oo ay wajiyooda ka muuqato shucuur wadaniyadeed oo aad u sareysa isla markaana ay ka go'an tahay in ay sameeyaan isla markaana ay dhisaan wadada weyn ay isku xiri doonto gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ee uu dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay wakiilka Soomaaliland ee dalka Sweden Rooda Jaamac Cilmi sidoo kale agaasimaha telefishka qaranka ee qaarada Yurub Cabdiraxmaan Maxamed oo halka ka soo jeediyay khudbada aad u qiimo badan oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa guud ahaan qaaraanka heerka qaran ee loo ururinayo wadada weyn ee isku xiri doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. وزير الدولة مالية دا سومالي لان مدان عداني ايا كحال لاي سيدي وشركان ادعي وحانا كم دها ايريا دي سي سيدان والله هو الهي مهدي وحو عاكولا نادي يا دقو رحبضا ونفيا عن لكن وحونا اكسن باك صوبحي وحرونتي انفلا يديني جهالي دا سومالي لان ملك استيجو غامبا اي كودا يدعان ايا كصوبحي خير نوي شقيستين aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii jahliyadaha aad u socotaan sida magaalada Oslo oo aad Ilaahay aad u raali ka noqdo kulan warkan markuu baxayo aydun Oslo ku sugan tihiin iyagana maxaad filaysaa inuu kulankaasi noqon doono wallahi kulankaas waxaan filaynaa inuu kulan weyn noqon doono Norway aad baan ugu hanweynahay waa dal lacag badan oo run ahaantii sovereign fund ba jira ويراند waxaanu ka filaynaa million dollarkii Sweden ay ku dhawaaqday inay ka badiyaan oo noo laba laabaan mooyaanay inuu doorta ka yaraado marnaba reer Oslo ka filimayno ama de reer Norway waan la hadalay safiirka iyo dhowr qof waan kala hadalay Norway kunti wax wax lagu faanaa waxa weeye waxaad muuqata oo wadadan ay soo saartay Soomaalilandimadu waxay tahay iyo dadka reer Soomaaliland duntooda waxay tahay iyo mid de hadalla la iska meelahaas la iska wadwaday iyo mooyaani waxay ku tusaysaa dunta dadku inay dun runtii wacan tahay ilaa seela ilaa iyo laas qoray ay dadkii u kacsan yihiin sidii ay wax wada qabsan lahaayeen wadad ceer gaabana ay tahay taski ugu horeeyay waayo mashruuc noocan oo kale ah maynaan weligeenba maynaan kumaynaan talagelin ama maynaan abaarin waa mid uu madaxweynuhu runtii ku taamiyey barnaamijkii ka dhacay magaalada Stockholm carriga Sweden oo ahaa habcaynka caawa mid si live uga baxay telefishinka qaranka ayaa waxaa hambalyay gaar ah iska maray TV-ga qaranka oo runtii habeen iyo maalin u heelana mar inuu telefishinka qaranka qaybaha Scandinavian-ka uu ka soo galay telefishinka isagoo live qalabkiina oo halka uu ugu yagleelay dalmar telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Stockholm carriga Sweden.